magaalada Kampala caasimadda dalka Uganda waxaa lagu qabtay xuska sanadlaha ee African Day kaas oo afrikaantu ku soo bandhigaan dhaqamadooda kala duwan munaasabadda xuska maalinta waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota dawladda Uganda iyo badi safiirada afrikaanta ee fadhigoodu yahay Kampala dhanka Soomaaliya waxaa ku matalay siyaasaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda Cabdiladiif Maxamuud Cali iyo hoggaanka sare ee jaaliyadda Soomaalida waxaan madasha Soomaalidu ku soo bandhigtay ciyaaraha iyo hidaha dhaqanka Soomaalida markii munaasabadu soo laatay kadib waxa muhiimada maalintan afrikaanta u leedahay iyo ka soomaaliyahan waxay uga dhigantahay TV-ga shabeel looga warbixiyay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne waxay munaasabada 25ka May 2024ka oo maanta la qabanayo jaaliyadda Soomaali community ayaa loo doortay inay ka noqoto xiriiriye maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno oo aan xiriirin waxaan dhacay anaga ayaa xiriirkooda mas'uul ka ahayn afrikaanta waxay riyadooda ay tahay in xuduudaha gumeysiga in laga qaado afrika ay isku furanto muhiimadooda sidaa way afrika gumeysta afrika gumeysi badan ay soo martay haddana ilaa hadda maskax ahaan wali waxa way xur uma afrika adeeg soomaali ahaan waxaan ka nahay horta waxaan ka midnahay afrika ka midnahay afrikadan ka midnahay haddana dadka kaliya oo ka muuqda oo u firfircoonaanahay gaar ahaan hadda shirkadaha hadda sida salaama bank oo kale faras shirkadaha ka soo qayb gala soomaalida ayay ka mid tahay iyagana annaga sanad kastaan ka soo qayb galnaa sanadkii ugu horreeyayna maaha sanadkan laakiin annaga ayaa noola doortay in aan noqono xiriiriyaha afrika ee shirkan maanta dhacay annaga mas-uuliyaddeeda xiriir kale iska lehen safaaradda soomaalida safaaradaha dhan ka soo qayb gala ee afrika iyo safaaradaha ajaanibkina waa lagu martaqaaday sidaad u jeediin xuskan ayaa ahaa kuwii lixinsan guuradii ka soo wareegtay markii afrika ay ka qaadato xornimada gumeystihii soomaaliya ayaana qayb ka ahayd xuskan iyadoo madasha ku soo bandhigtay ciyaaraha iyo hidaha dhaqanka soomaalida aadan sheekeeyey shabeelle TV Kampala internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah